aan rabaa horta inaad ii sheego sidii aan u nimid askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa uuna heli doono laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno idinkuna aad markhaati noo noqotaan laylidinma hadle waxaan rabaa inaad dhegaysataan mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha maraykanka turkiga isutaga imaaraadka carabta waxay ku bixin jireen malaayiin doolar hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka soomaaliyeed waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtano waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toosa askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo waxaan rabaa askari walba oo soomaaliyeed oo imaqlaaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo shaqaalaha waa lagu soo sameeyey sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu samayn boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin adduunyadu mana aaminayso waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda soomaaliya oo aad hoteel wardiye ka tahay ama adeerka aad waardiyeyso ama been lagugu soo qoray ama kan iimeelaha eed jirto dhaqankaas uu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra-iisul wasaare aan ka ahay wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto waan dhaxla laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinkana laku aaminay iyaga inaan gaarsiino waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo xerooyinkooda ay joogaan raashinkooda waa annaga bilownay boqolkiiba
konton kamida ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyay iyadoo dhan 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyay oo la geeyay xeradiisa oo ciidanka u adeegayo iyo inaan kala duwno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqeyn kan dhimanaya mushaar la midana qaato. Dhaqanka Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa intaas laydiin sheego? Inda qarshee iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gelsan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruuci ceyrta. Ciidankuna waa meeshii ugu dambeysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin, qof aan mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona. Markhaatina ka ahaado Soomaaliyeed.